duqa caasimada Hargeysa ayaa kala qayb galay masuuliyiinta 26ka Juun oo walaha nadaafada bilaha masuuliyiinta 26ka Juun oo kaashanaya ururada bulshada iyo kuwa rayidka ayaa saaka ka bilaabay walaha nadaafada ee kor lagu qaadaya bilada caasimada Hargeysa aaga xisbiga ugu horeyntii waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada 26ka Juun Cumar Axmed Aadan waxaan leeyahay dadka degan ee shicibka degan dadweynaha cashuurtiina way ku soo noqoto shaqo badan ba ka socotay xashiishkan iska gurna cashuurtaan soo bixino maalintan oo kale maaha maalin loo kala haro haddii iskuula noqoto haddii caafimaad noqoto haddii noqoto goobuhu dadku isugu yimaadaan meelahan uu nadiifsanaa insha Allah ta'ala waxaan leeyahay degmada 26ka Juun ka muuqata degmooyin kale awalkooda wax loo jiray isma jira Juun bayna nahay marka go'aankeena aan adkeysano sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada halkana waxaan ka salaamayaa maayirka iyaga sharafta leh ee gartay in dhulka la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo baciyo screen midna lagu tuurin uu ka dhigo Hargeysa cad ayaanu ku raacnay maayirka iyaga Hargeysa nadiifa oo cagaaran ayaanu ku raacnay maayirka iyaga asriibada ayaga iyo qudradeedii waanu soo xilxidhnay diyaarna waxaanu u nahay ilaa shanta galabnimo inaan gudoomiyaha ayaga ag taagnaanaya maayirkayaga oo la shaqeyno dhulkayaga nadiifino shaqada nadaafada aanu qabanaynaa maanta shaqadeedii waanu joojinay bil walba khamiista u dambaysa ma shaqeyno waxaan ugu talagalaa daladeeda quudiya adeega afarta urur ku midaysan inay ugu ballaaro suuqa gobonimo waxaanu ku midaysanaa inaan maalinta shaqada xidhno oon badan garayno oon maalinta bisha 29 kala shaqaysano oon maalinta shaqaysanin ayaanu ugu talagalay maanta waa khamiis bil u dambaysa waa maalmihii maayirka caasimadu loo asteeyey inaanu qashinka iyo xashiish ka gurno magaaladii inaan degannahay ee Hargeysa runtii halkan shaqo wanaagsan baa ka socota saaka hirtii hore ugu waraaba la yimid maayirku nala joogay iyo gudoomiyahay degmada Cumar Axmed waa dareemi karaa degmadii horumarka ballaaran ee ka socda iyo sida uu shaqeynayso ololaha nadaafada olola kale oo waxa jira isaguna lagu hagaajinayo magaalada kaasoo wadooyinka lagu dhisayo dhowr olola jira kan laakiinse waa kii imika nadaafada marka waxaan leeyahay xashiishkii magaalada waa laga guray 26ka Juun Allah ha idin barakeeyo garabkiina iyo gaashaankiina aanu nahay annagoo ah quudiye adeeg ururka ah ayaanu salaamaynaa waanu idin ducaynaynaa hooyo garabkiina Allah ha gabagabadiina duqa caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dadweynaha ku dhaqan iyo bulshada 26ka Juun ku dhiirigeliyay inay soo ceshadaan magacoodii ahaa la iskuma jiray Juun baanu nahay waa Hargeysa waxay u qalantaa inay noqoto magaalada adduunka ugu quruxda badan hawi ilaahay siiyey buuro kala sareeyo ilaahay siiyey warbal halka taagantay un xagga eeg koono kastoo magaalada ka mid oo arkaysa quruxda noocaasi adduunka meel ay taalaa ma jirto laakiin magaalooyinka aanan la midka ahayn waxa loo qurxiyey muwaadiniin bay heleen dad labay heleen dad jecel bay heleen laakiin Hargeysa waxaa halkaa dhigay waxa weeye kii lahaabaa hurda kii lahaabaa qabiil iyo qoloqolo ugu karaab tirinaya kii lahaaba xaafada ka kala dhigay kii lahaaba doonaya inay dhinac ka fool xumaato laakiin waxaan rabnaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala in ilaahay nagu guuleeyo annagoo ummadana midaynay magaaladana qurxinay oo bilcinay oo ka dhignay magaalo sidan si ka fiican insha allahu tacaala warheeryada inaan dhigin iyo inaan daalin hareeraha inaan eegin yaa soo baxay yaa soo bixin laisma weydiiyo muwaadinku dhinacaaga yaa taagan isma weydiiyo wuxuu qabtaa uun wuxuu qaban karayo 10 ku soo bax 10 ku soo bax 2 ku soo bax degmooyinkuna way tartamayaan haddaad oran jirtay la iskuma jiro Juun baanu nahay jeecader Juun muuji oo cududeeda muuji oo soo baxdee waa Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Hargeysa.